waxaa si rasmi ah uga furmay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kulan dood cilmiyeed ah oo lagu gogol xaadhayo shirweynaha tumanaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee maalinta Isniinta ka furmi doona caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. waxaana ka soo qayb galay kulankani mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiyada bahwadaagta la ah. ay ugu horreeyeen guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka iyo EPRDF mudane Bayane Aalam, xubnaha xisbiga ee 93 degmo xubnaha xisbiga ee 93 degmo 11 gobol iyo 6 ismaamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. kulankani ayaa waxaa furitaankiisii hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyagoona ka warramay isbedeladii siyaasadeed ee uu deegaanku soo maray. waxaan ogsoonnahay dhibaatooyinka deegaanka la soo maray aad iyo aad u ballaaran ahayd burburkii xaggan Jigjiga ayaa gaarkeeda ka dhacay. waa mid aan ogsoonnahay, kadibna xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed qiimeyn ballaaran oo dib cusboonaysiin cusubaa la galayahayd. deegaanku wuxuu ahaa deegaan dhibaatooyin badan ay kasii jireen, burburna halis ku ahaa. marka xubnaha golaha dhexe iyo hogaaminta sare qiimeyno kala duwan oo ballaaran kadib, waxaan ogsoonnahay in qaab dhismeed cusub oo tayo leh heer deegaan, heer gobol iyo ilaa heer degmo la dhaadhiciyey, taasoo abuurtay dhibaatooyinka ugu badan ee deegaankeena ka jiri jirtay xagga xuquuqda insaanka oo kale. isbeddel ballaaranu ka jiro ummadda Soomaaliyeed maanta, nabadgelyo iyo xorriyad inay ku noolaato, taasoo farxad weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa. natiijooyinkaas waa mid dhammaan xisbigu hogaamintiisa iyo qiimeyntiisa laga helay ahayd. dhibaatooyinka xubnihii ku sifoobayna waa mid isla xisaabtan xagga sharcigana la sameeyey ahayd. marka arrimahaas oo dhan waxaa loo sameynayay in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyada ka faa'iidaysato, in ummadda Soomaaliyeed isbeddelka guud ee dalka ka jira ay ka faa'iidaysato, deegaankeenna uu noqdo deegaan nabadgelyo ah oo shacabka Soomaaliyeedna si midnimo leh loo hogaamiyo. marka taasi waxaa laga maarmaan ah in shirweynahan aan ku abuurno xisbi adag oo deegaankeenna si buuxda xagga nabadgelyada iyo horumarka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed si buuxda sidii loo xaqiijin lahaa, xisbi tayo leh oo adag in lagu abuura loo baahan yahay. shacabka Soomaaliyeed cidda mideysa waa xisbigan weyn. ummadda Soomaaliyeed xisbi ee ka dhan ee si wadajir ah u dhisatay waa xisbigan weeye. soo daadihinayay khaladaad badan uu soo galay, khaladaadkaasna mid hogaamin ahaan loo galay moogi, mid barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga u taagan yahay uu sameeyey maaha. marka fursadan aan haysano fursad qaali weeye, xisbi adag inaan ku dhisano. isbeddelka ka dhacay waddanka guud ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waad la socotaan in furfuraansho siyaasadeed oo ballaaran ay soo kordhisay. waxaa kaloo ay soo kordhisay in deegaanadu si dhaba iyagu u tashadaan, oo aan rajaynayno in maaragtay hadda kadib culaysyadii haystay madaxdii hore ayna jiri doonin, taasoo ah in taladu ay ka guuri doonto dadka Soomaalida ee deegaanka degan, oo cid walba meeshan fadhida ay saameyn ku yeelan doonto jihada siyaasadeed. madaxda deegaankuna ahmiyadda ugu weyn ay saari doonto cidda inay qanciyaan ay tahay shacabkooda ay yihiin, ayna cid kale ahayn. taas waa wax soo kordhay hadda, oo hadda ka hor aan jirin baan odhan karnaa, oo u baahan inaan ku baraarugsanaano. waxaa kaloo u baahan inaan ku baraarugsanaano in shacabka Soomaaliyeed uu qayb weyn ka yahay wadajirka iyo midnimada dalka Itoobiya, oo loo baahan yahay inaynaan kuwo geeska taagan oo maxaana la siiyey uu yidhaahda aan ahayn kuwo miiska taga oo wuxuuda iyagu qaata xaqooda soo dhacsada inaan noqono, inaan ku baraarugsanaano. taas waa wax soo kordhay hadda, oo hadda ka hor aan jirin baan odhan karnaa. kaalinta dumarka oo dhismihii hore runtii aad u liitay, inaan hadda ka dadaalo oo aan si weyn haweenka u qaybgelino waa muhiim, iyaduna taana ayna noqonin haweenka in lagu masabido, in lagu masabilo nin waliba gabadh abtigii qabo ama adeerkii guusanayo inuu kusoo darsado maaha sidii ahaan jirtay. waxa weeye gabdho karti leh oo ragga u dhigma oo aqoon leh oo waxbartay oo meel xidi aan laga lahayn inay yimaadaan oo maaragtay ay soo galaan ayaa muhiima.
إن حرية قولك وحن أقتي دجان كين ما أنت إن عد لحرة يا وحاسات تدي أين تشرين سوشيال ميديا هبيرة أطلع لايف بالقطرة ولا هذا ليا سوق ولا فديا هذا أنا تتكلفت وده سدالة قارب أنا بحليهين وحرية قول مشن كتير ما شرتو سقيها بشيء هذا إين تشرين هو هذا ليا مركا شلون بهي مركا قارك إن لول ليني ولا هذا شين عدد كلور دبعتيني هو يدا لور عاي أبتيك لور جلي ورالك لور جلي شلون بهي ما أنت عدتها كعبسين سامجتو هذاي وجوه ما تو هذي قفوا يدا هيل نبلي سايهن ديدين يدا ولا كقبتو ثانا مركا وحالها سوكر دينا نابشيت قرينو وحين خلدنا عن صحنه ومهم لوضع فكر ما أنت شعب الصومالي ببالين كرواين مقع الصومالي اللي يسوي مادو يو إن سعد إن حكومة دا وضلك كتيرتا لقرب استاجو حق لنا لقرب هالسوي إن تاسك الدبايا وحال كاسك سوتشي دي سؤال كي تاريخ هذا حزب الديمقراطية الشعب كسومالي دي توبيا وصومري يجوهين كسياسة دقن دقالة إبرشو حزب الديمقراطية الشعب كسومالي دي توبيا مدحون كحين كدولة تيجان كسومالي دم بدن آدم فرع عبنا حزب كسوقيب قال كلن كان كل وينه لوجو جوجل حاره يشير وينه تمنا دي حزب الديمقراطية الشعب كسومالي دي توبيا يا كسودود يا قطب الدورة barnaamijyada siyaasadeed ee isbeddelka uu sameeyay xisbigu sidoo kale kulankan ayaa ka sii socon doona ilaa maalinta bariya hoolka shirarka ee Kali Saad Abbas Ali Star TV Jigjiga